hotel rays oo ah hotel casriya ayaa laga daafuray magaalada buu hoodle sidoo warkayna ugu hayo wariyahan Cali Dhagjar Rays restaurant and cafeteria waa hotel cusub oo laga daafuray magaalada buu hoodle waxaana ka mid noqonaya hoteelada laga heli doono cuntada iyo sharaabka munaasabad hoteelkan lagu furay oo si weyn loo soo gaasmay waxa ka soo qayb galay ganacsada gobolka Cayn gudoomiyaha golaha deegaanka buu hoodle Cabdi Fanaax Cali Awl iyo mas'uuliyiin waxa madasha ugu horeyn ka hadlay ganacsada hoteelkan isagoo daafuray ganacsada Axmed Saciid Ayir oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee deegaanka buu hoodle waxaana uu ka faafay ka bixiyay hoteelkan adeegyada sida rasmiga ah looga heli doono gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Muqtar Cabdullaahi Cawl internet ayaa isna madasha ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Dr. Cabdullaahi Cabdusamad Cali Xasan qaar ka mid ah qurbo joogta ganacsada iyo waxgaradka deegaanka buu hoodle ayaa hadalka isaga dambeeyay waxaana soo dhaweeyeen oo ay sheegeen hoteelkan baahi weyn dadka xilligan ay u qabeen oo maqaaxidan ama restaurantigani waa marka hore waa adeeg bulsho oo aan ugu talagalay inaan uga faa'iideyno dadka deegaanka ku nool iyo nawaaxigiisa runtii intii awoodayada ahayd waxaanu isnili waxbaad qabateen laakiin kulli waxay la tahay waxaa ka warbixin doona customeriska ama dadka ka soo qayb galay xafladda runtii waxaanu diyaarinay hoolkan aynu maanta joogno oo ah hoolkii aan ugu talagalay shirarka ama qaybaha meetingka waxaanu kaloo diyaarinay qaybtii cafeteriga oo aan ugu talagalay in iyadana laga helo cuntada fudud waxaanu kaloo diyaarinay hoolalkii cuntada ama xafladaha ama casuumadaha oo aan ugu talagalay iyagana haddii ugu yaraan ay soo kulanto shan casuumadood iyo in ka badan ama toban iyadana aanu ballan qaadano insha allahu tacaala inaanu hal mar fulino intaa waxaa raaca hoolalkii kale ee cuntada waxaa raaca qaybihii caweyska iyo barxadaha nasashada oo iyagana aanu u diyaarinay maxaan ku dhaahday dadka customeriska iyaga ah iyagana waxaan kula talinaynaa ganacsigu waa noocyo badan yahay ganacsigan restaurantigu waa service weeye marka serviceka deegaankeennan aada loogama yaqaano serviceka inkastoo hadda restaurantigan rice nashqado badan iyo maskax badan iyo aqoon badan la geliyey oo dad cilmi u leh ay sameeyeen haddana deegaankeennan waa deegaan aan laga aqoon serviceka marka serviceguna wuxuu u baahan yahay ilaalin badan taana waan kula talinaynaa inay aada u ilaaliyaan waxaan kaloo u sheegaynaa bulshada reer buu hoodle hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay horumar wax kastaa waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada inta badan wufuudda iyo dadka magaalada dabadeeda nooga yimaadaa waa badnaayeen waad ka xishoonaysaa qofkaa waxaa laga yaabaa haddii maalinkii aad guryaha geyso lagu casuumo dee habeenkii guryo layskuma casuumo xitaa haddaadan casuumeen meel sharaab iyo shaah fiican iyo sheeko wacan iyo bilic leh iyo iniqabo tilma lahayn runtii aad baan ugu farxay markii aan soo garay isha aan la maray aad iyo aad baa loogu baahnaa waxaa laga yaabaa ragga inoo aasaasay hadday gobollo waaweyn oo intan ka bableeshi badan ay geyn lahaayeen marduudka maaliga ama faa'iidada dhaqaale ay ka heli lahaayeen inay buu hoodle tay ka helayaan ay uga badnaan lahayd aad ugu mahadnaqayaa ragga hindisay ee fikiray hoteelkan iyo kuwa la midka ah ee ka dambayn doona iyo kuwa ka horreeyeyba sida quruxda badan ay ugu fikireen inay dhulkooda iyo dadkooda haddii uu ku rooyahay ay horumar gaarsiiyaan kuma fila horumarka aynu doonaynaa intan oo keliya waxaynu leenahay ha lagu daydo meelde bartaba aynu ku nasanno waynu u baahnay dadka ajinabaga inoo imanayaa ama marti ha ahaado ama inagaba dadka dibadda ka yimaade meel ku nasto waa u baahnay waana la sameeyey ilaahay waxaanu u baryaynaa maqal maqaal camiran iyo maqal buuxa maantiina hoteelkan waxaa si rasmi ah xaaliga uga jiray si wada jira gudoomiyaha golaha deegaanka buu hoodle Cabdi Fanaax Cali Cawl iyo gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Muqtar Cabdullaahi Cawl internet iyo mas-uuliyiin kale waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar wararka telefishinka iyo raadiyo SBC buu hoodle